waxaan salaamayaa xildhibaanada baarlamaanka galmudug ku matala deegaankan guddiga eraboorka ee mas-uuliyiinta xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed taliyayaashooda dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddiga eraboorka ee shaqadan aysan dowlad qaban karin u bareeray qabtay. Waxaa iga muuqata meeshaan iskutashi aada u ballaaran. Annagu maamul curdanoo hadda dhismay baan nahay, laakiin haddiiba bulshadii intaan ay wax soo gaarsiisatay inaan wax la dhammaystirno waajib bay nagu tahay. Aniga ka cali ahaana waxaan ballan qaadayaa eraboorka wixii ka dhiman inaan meel walba u galo, haddaan hay-ad mataqaanaa lacaga siyaadaha uga dalbi karo, dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddaan ula laaban karo, iyo galmudug qaybta ay ku leedahay hawshan in mataqaanaa aan qaybteedana mataqaanaa ka keeno. Saddexdaas wajiba waa layga xisaabtamaya, ilaahay hadii yiraahdo. Bilowgii hore eraboorkan waxaan ku jiray aniga dhalinyaradii waagaas qurbaha lacagaha kasoo aruurin jiray bilowgiisii hore, waxaan filayaa toban sano ka hor ku dhawaad bay ahayd 2012-2018 sano ka hor. Marka bilowgiisii horean ogaa, markii dhexe la weynayeyna waan ogaa, haddoo la ballaarinayana hawshiisii waa ku jiray. Ilaa hadda inta aan ka qabtay warqad ka socota dowladda galmudug oo eraboorkan ka hadlaysa, waxaan u dirnay wasaaradda federaalka wasiir Omar, oo isagoona rabay in meelo kale uu usii diro intuu warqad kale kusii lifaaqo. Horta warqadda waa noo maqan tahay. Qodobka labaad, wasiir Omar oo darhaad wada hadlaynay isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii kaleo hawshan ka qayb qaadan kartaa isku maqan, iyagana kolley wixii kaalin ah way ka qaadanayaan. Hay-ado badan oo raba galmudug inay wax ka qabtaan baa noo soo socda marka garoomadu ay furmaan oo hawshan COVID-19 laga baxo. Dhammaan hay-ad walba oo timaadana waa u bandhigaynaa inay kaalin ka qaadato dhismaha eraboorkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahadcelinayaa dadaalkiina. Annaba waad igu xisaabtamaysaan, saddexdaa wajib aad igu xisaabtamaysaan inaan dowladdana wax ka raadiyo, dowladda dhexe, galmudugna kaalintii lagu lahaa aan mataqaanaa aniga madaxweynahayga qoor aan ka qayb qaadanno, wixii hay-adan si gaar uga raadin karana aan uga raadiyo. Run ahaantii galmudug markii la yaada laba guddiba ammaan mudan shaqada ay qabteenna mar walba dadku ay sheegaan waa guddiga eraboorka cawda iyo guddiga wadada hobyo aada ee gob la yiraahdo gaalkacyo ka baxda ilaa iyo hobyo oo maanta gabagabo marsiinaya. Waa dad ammaan mudan, waa dad mataqaanaa iskutashi muujiyey. Annaguna diyaar baa unahay inaan dhiiri gelinno oo aan mataqaanaa garabkooda istaagno. Marka waad igu tashanaysaa ree cawda garoonkan, saddexdaa qayboodba waa uga qayb qaadanaya, waana mahadsantihiin.